على السيد ميديا فضل هذه أنا وعو سبتا يسوب سكراب سار وركي وقدم بي يخضب بحساسي أحد وركينا وحي ساحب دنا عاو حاكمدي إنسرا كل سسرا وكتر سن أرك على الشباب ونلاش الغو سوق بتس لمر كان لا صوبا نيجي دولة فتح لك صوبا نكتي ما حد صلاة أوسيحن وبهد دي لمدحوين فرماجون كنو تلماميين ويتوبي قدون تعيد مدي هلاج لهاي أمد الصوماليات sidoo kale wasiir beele oo si kulul ugu jawaabay in hantida dhowrka qaranka isla markaana sheegay 18 milyan oo sheegay in la loonsaday inay arintaasi been tahay sidoo kale master faqi oo sheegay in ninka la magacaabo muuse suudi yar xusna tar muuse suudi yar xulka loo diiday gabi ahaan soo dhawayntii kismaayo siyaasiin aad u culus oo ku sugan gudaha kismaayo isla markaana midoobay ayaa la sheegaya inay halkaasii siyaasad culus ku soo bandhigi doonaan sidoo kale dawladda Soomaaliya oo yeelatay danjiraha Kenya kana dalbatay jawaab cad isla markaana ku amartay dawladda federaalka Soomaaliya inaan laga aqbali doonin xadgudubkii diyaaradii jibisay shuruucdii ay soo dejisay dawladda federaalka Soomaaliya isla markaana shardi aysan lahayn ku soo duushay oo kana soo duushay Kenya taasi oo jawaab cad looga fadhiyo hase yeeshee khudbadaas ayaa daawad doontaan fadlan subscribe saar aan sida media wararkii ugu dambeeyay taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta saraakiil ka tirsan xoogga Al-Shabaab oo isa soo dhiibay kuna soo bandhigay gudaha deegaanka ama degmada Garbaharay ee xarunta gobolka Gedo isla markaana soo bandhigay sida aad sawirada ku arki doontaan saraakiisha oo laba ahaa isla markaana hubaysnaa ayaa waxaa magacyadooda lagu kala magacaabi jiray Guuliye Xareed Maxamed iyo Cabdalle Naasir Ibraahim hase yeeshee aad u hubaysnaa ciidamada dowladda ayaa sheegay in raggaasi ay xiriir la soo sameeyeen ka hor inta aysan soo goosan isla markaana ay soo dhaweeyeen ciidamada federaalka Soomaaliya ee degmadaasi sidoo kale waxa ay saraakiisha ciidamada xoogga dalka sheegeen in xubnahaasi loo gudbi doono laamaha qaabilsan isla markaana in muddo ah lala socon doono dhaqaaqyadooda halkaasina lagu xanaaneyn doono dababarna la siin doono ayay sheegeen dhanka kale ma jiro wili wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca ururka Al-Shabaab oo ku aadan raggaasi la sheegay in ay dhankooda ka soo goosteen isla markaana soo bandhigi lahay haddii ay arrintaasi run tahay arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo muddooyinkii dambe ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay kordhiyeen howlgallada ka socda goofurta iyo bartamaha Soomaaliya isla markaana lagu beegsanayo ururka Al-Shabaab qaarna lagu xasuuqay qaarna lagu soo qabtay qaarka kalena ay soo dhiibeen dhinaca kale haddii aan qodobka kale ku sii siqno xildhibaan Mahad Salaad oo sheegay in madaxweyne Farmaajo oo ciidamo u doonta Itoobiya isla markaana uu ku xasuuqi doono dad qof walba kasoo horjeedo ninka aad ugu mucaaradsan dowladda federaalka Soomaaliya xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan golaha shacabka ayaa ka hadlay safarka uu madaxweynaha Soomaaliya ku aaday dalka Itoobiya isla markaana sifa aad la yaab leh u sifeeyey xildhibaanka oo war qoraal ah soo bandhigay bartiisa gaarka ee Facebook-ga ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo oo ciidan u goobtay Itoobiya kadib markii siyaasiyiinta xilkaska ahaa Kismaayo iskaga xaadiriyeen sida uu hadalka u dhigayay isla markaana halka ay ku midoobeen Farmaajo cabsi oo ka qabo siyaasiyiinta ku mideensan Kismaayo ayaa Itoobiya durbadii buu cararay ayuu yiri madaxweyne Farmaajo oo Itoobiya ciidan u goobtay kadib markii siyaasiyiinta xilkaska ahaa Kismaayo isaga xaadiriyeen ayuu yiri Mahad Salaad oo ka mid ah xubnaha ugu sarsareeya mucaaradka kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya ma faahfaahin xildhibaanka waxa uu kala jeedo ciidanka uu sheegay inuu doontay madaxweyne Farmaajo iyadoona filla Soomaaliya ay sheegtay in Farmaajo uu Itoobiya uga qayb galay shir madaxeedka ururka goboleedka Igeed oo dhowaan ka furmayo gudaha dalkaasi Itoobiya ee Addis Ababa hadalka ayaa ku soo aadaya iyadoo maanta inta badan xubnaha mucaaradka ku ah dowladda Soomaaliya iyo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ay gaareen magaalada Kismaayo si ay ugu qayb galaan xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe oo ah nin aysan aqoonsanayn dowladda federaalka Soomaaliya isla markaana ay dowladda federaalka Soomaaliya shaacisay inay qaban doonto doorasho kale oo xur iyo xalaal ah qodobka kale haddii aan ku siiqno wasiirka maaliyadda Masar Bayle oo si kulul ugu jawaabay hanti dhowrka kuna gacan seere eedeymihii uu soo jeediyey oo ahayd 18 milyuun ee dollarka Mareykanka inay ka maqan tahay khasnada dowladda wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Bayle ayaa ka hadlay lacag gaaraysa 18 milyan oo lagu sheegay warqad ka soo baxday hanti dhowrka guud ee qaranka ee lagala baxay khasnada dowladda walow uu markii dambe maanta dib u beeniyey waa hanti dhowrka ayaa dib u beeniyey maanta wasiir Bayle ayaa sheegay in aysan jirin lacag sifo qaldan ugu baxday khasnada dowladda isla markaana ay dhammaan liis gareeyeen ilaha kala duwan lacaguhuna ay ka soo galaan dowladda Soomaaliya ayuu yiri Bayle wasiirka maaliyadda Master Bayle ayaa ku eedeeyay hanti dhowrka qaranka in aanu wax xiriir ah la soo sameynin si uu wax ugu weydiiyo lacagaha wuxuuna ka dalbaday
in ay wada fariistaan intaasi si uu uga soo bandhigo diiwaanka lacagaha ee wasaaradda maaliyadda dalka, wixii ka baxay iyo wixii soo galay, ayuu yidhi Mr. Bayle. Hadalka wasiir Bayle waxa uu ku soo aadayaa iyadoo hanti dhowrka guud ee qaranka Maxamed Cali Afgooye oo maanta Muqdisho kula hadlay warbaahinta uu sheegay in warbixintii uu shalay soo saaray oo ku saabsanayd warbixin sanadeedka 2018 si qaldan loo fasirtay loogana been sheegay warbaahintana ay been xoogan sheegtay, ayuu yidhi. Warbixintii aan soo saarnay dad dano gaar leh ayaa si gaar ah u fasiray kuma jirin lacago la loonsaday, ayuu yidhi Afgooye mar uu maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho. Hanti dhowrka oo sii hadlaya ayaa yidhi adduunka oo dhan ayay ka jirtaa markii warbixinada noocan oo kale ah la soo saaro in si khaldan loo fasirto lagana faa'iidaysto, waxaana ugu baaqaya dadka Soomaaliyeed iyo warbaahinta in ay warbixintan si fiican u akhriyaan isla markaana kadib ay faahfaahiyaan. Haddii aan ku siqno qodobka kale, xildhibaan Axmed Faqi oo ah xildhibaan aad u mucaaradsan isla markaana maanta ka degay Kismaayo kuna aan lana socday mucaaradkii halkaasi aaday ayaa sheegay hadal la yaab leh, isagoona sheegay ama bartiisa Facebook ku soo qoray, Faqi reer Kismaayo dhulka inuu ku socdo waa u diideen Alxaaji Muuse Suud iyo Xusane Tarka, ayuu sheegay. Xildhibaan Axmed Macalin Faqi oo maanta gaaray magaalada Kismaayo ayaa ka hadlay qaabkii magaalada loogu soo dhaweeyey wafdigii oo ka midka ahaa ee uu ku jiray Sanatar Muuse Suud iyo Lexo. Fikhi ayaa sheegay in habka loo sharfay xitaa ay dadka Kismaayo diideen in Muuse Suud dhulka socdo oo ay xambaareen sida uu hadalka u dhigay, isla markaana sawirka muuqda aad u jeedaan. Qoraal uu Fikhi soo dhigay bartiisa Facebook-ga ayuu arrintani ku sheegay. Sanad waxa uu yidhi Sanatar Alxaaji Muuse Suud iyo Lexo oo reer Kismaayo u diiday inuu cagihiisa ku socdo iyagoo soo dhaweeyey heer sarena u xambaaray ama hawada sare ku waday kuna soo dhaweeyey ilaa ay ka geeyaan goobtii lagu soo dhaweynayey. Dadka Soomaaliyeed ee walaalaha ah taariikhda waxay ahayd markii koowaad inta toddobaadyadii lasoo gudbay ay cid sheeganaysa madaxtinimada Soomaaliyeed ay isku dayaan in ay isku socodka iyo xanibaadka kala dhex dhigaan waxay noqon doonaan toddobaadyadaasi kuwa taariikhda qaybteeda madow u gala ciddii soo curisay, kuwii taageeray, iyo kuwii fuliyey ficilkaasi xaasinnimada ah, ayuu yidhi Xildhibaan Faqi. Dadkan iyo dalkan gumaystihii ayaa kala celin waayey waxaa ceeb ahayn kama dhaxlayn ama kuwii isku dayay kala xanibaadka ummadda Soomaaliyeed, ayuu yidhi Mr. Faqi. Dhinaca kale, haddii aan wararkayna kala kusii siqno, dowladda federaalka Soomaaliya oo u yeeratay danjiraha Kenya kana dalbatay jawaab cad dalka Kenya isla markaana gaashaanka u duruurtay waxyaabihii ay samaysay. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga waxa ay u yeeratay maanta oo Khamiis ah safiirka jamhuuriyadda Kenya ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya General Howlgab Lucas Jumbo, waxaana qaabilay wasiiru dowlaha wasaaradda mudane Cabdulqaadir Axmed Khayr Cabdi oo u dhiibay dhambaal diidmo culus oo ka dhan ah diyaaraddii Kenya ay lahayd oo ku xadgudubtay hawada Soomaaliya 5-kii bishii Oktoobar, taasi oo caga dhigatay geegaga diyaaradaha Kismaayo iyadoo aan haysan ogolaansho rasmi ah, isla markaana ku soo xadgudubtay danaha ummadda Soomaaliyeed iyo hawada Soomaaliyeed. Soomaaliya waxa si adag uga soo horjeesatay xadgudubkani, marna ma aqbali doona in lagu xadgudbo xuduuddeena cirkeyna badda iyo dhulka. Waxa ayna ugu baaqayaan Kenya in ay jawaab celin ka keento xadgudubkaasi xilli ciidamadeeda ku sugan gobolka Jubbada Hoose ay ka qayb yihiin howlgalka midowga Afrika ee Soomaaliya ee marka la soo gaabay magacooda loo yaqaan AMISOM. Xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa ay u aragtaa falkani mid ka hor imaanaya dhammaan mabaabdi'da daris wanaagga iyo in dalka ka reebtoonaadaan in fargelinta gudaha ay isku sameeyaan, ayay warbixinta lagu sheegay. Sidoo kale, dowladda Soomaaliya ayaa ugu fadhiso jawaab cad dowladda Kenya in ay ka soo bixiso diyaaraddii ka soo duushay Kenya ee waday Cabdikariin Guuleed iyo nin madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Sakiin, hase yeeshee si cad ayay magaalada Kismaayo kaga soo degday. Halkaa naga daawanaysaan waa Calan Sida Media. Fadlan subscribe, saar oo gabeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyay oo fresh ah.